iyo qaabkay u taado. Innagu wali markaynu fashilannay waxaynu isku madadaalinaa shalaynu dagaal ka soo baxnay. War dagaalka 30 sannadoodba ka dambeeyey. 30 sannadood cidda wax tari kari weyday goortay wax taraysa garan maayo. Waa dhammaanteen cid gaar maaha. Wadanku wuu dumay, waa sax, laakiin 30 sannadoodba ka dambeeyey welina sidii Ilaahay u abuuray buu yahay. Qadiya siyaasiya weeyaan bay dhahaan. Kan labaad waa qadiya thaqaafiya bay dhahdaan. Waa wacyiga bini aadamka iyo sida uu fakerayo. Ma waxaynu u fakeraynaa inaanu dhagax iyo dhoobo iswada saarno? Ninkii lacag helaaba daar dheeroo quraarada inuu sameeyuu ka fakeraya, ama inuu wax soo dejiyo oo 3 bilood kadibna kaashgareeyo xisaabiyo, maxaan khasaaraysa maxaan faa'iida? Idan hantideennu iyo horumarkeennu ma wada socdo, isku dhanna uma jeedaan. Hantideennu inta hadhay inay baadhaan bay u socotaa. Inta hadhay inay baadho. Waxaan egeega sportkeen iyo importkeenna bulletinka dowladdu soo saartay. Waxaynu ega sport garaynay. Waa 296 milyan. 296 milyan. Deficitka tijaariga aynu ku jirro aan wax macno lahayn waxaynu soo dejinno dhan marka la isku daro wax yar marka laga reebo waa 200 milyan baa ku qoran. Dadka qaarkood masalati alxuduud wa masalatu shar walkhayr fi lfalsafa dadka badane ku inxiraafa dee waa masaailkaa ku siiban uun maxaa qofna wax u cunay maxna wax u cuni waayeba qaar ku wareereen oo diin la'aantu kaga dhacday. Soo duuduub ayuha alaxiba, dhulku inaguma yara oo waxaynu ka midnay dadyowga marka dhulkooda loo qaybiyo iyo dadka saaran laysu dhul qaybiyo wafra dhulkooda uu ka badan yahay in badan, laakiin baddoodu ay in badan ka badan tahay. Waxaan ka yaabay bulletinka markaan eego kalluun baa laynoo soo dhoofiyay innagoo badda intaan leeg leh. Markaasaan eegay innagu kalluunka aynu dhoofino wax isu dhow maaha. Innagii badda lahayna kalluun baynu dhoofi kari la'nay, kalluuna waa laynoo soo dhoofinaya. Bini aadamku hadduu isku tashan kari waayo waa dhib. Tatawurka bini aadamku uu soo galay Ilaahay subxaanahu wa tacaala futuuxaad cilmiyu bini aadamka u furaa markastoo noloshu ay soo cidhiidhiyo. Taba tusaale la siinaya maalan energiga ku saabsan noloshu waxay dhahdaan xadaaraadku laba shay haddii la waayo umada horumar ma hesho. Waxa ugu horeeya ee bini aadamku ku horumaraa bay dhahdaan waa energy. Energyna waxa ugu muhiimsan bay dhahdaan biyo iyo light. Dadkii biyo iyo light ka haqabeeli kari waaya horumar ha ka rajayni. Hadday ummaddu biyo ku filan weydo iyo hadday energy ku filan weydo, suurtagal maaha inay xadaarana samayso nololina u suurtowdo. Suurtagal maaha. Asaasiyadkii nolosheennu la'nay markaa wixii horumarkuba uu ku salaysnaa. Horumarka aadamu labadaas shay waddanka laga la'ayay kama suurtagal aha halkay taagnaayeen inay hore uga dhaqaaqaan, waayo wax kastoo ay soo saaraan dunidu waxay soo saartaa ka jabnaanaysa. Saa awgeed xabad baradhaa inaad halkan ka soo saarta waxaa ka jabnaanaysa xabadda Itoobiya laga keeno. Marka kaagii beeralayda ahaa waxba beeri maayo, ilaan waxa ku qaaliya wixii wax lagu soo saarayay. Kaagii adhiga dhaqayay si fiican wax u dhaqi maayo, noloshoo dhammi socon mayso. Kii warshadda yar samaynayay warshaddiisu socon mayso. Idan isku filaashiya xaggaad u gaadhaysaa adoo waxaad cabtala, isku filaashiya xaggaad u gaadhaysaa adoo dheer jahaysanin. Markaan soo duuduubo dunidu loolankaasay ku jirtaa ama siraac tabaqiya ha noqoto oo tabaqaadkan ay sheegaan laysu dila ha noqoto ama ixtikaaraadka caalamiga ee dad rabaan arsaaqda bini aadamka inay kaydiyaan. Waayo dunida maanta aynu ku noolay waxay dhahdaan cunnada la tuuro ayaa waxay dhergin kartaa weliba qaybi ka soo hadhi kartaa bini aadamka dunida ku gaajaysan oo qura, iyadoo la ilaalinayo market policy-ga sicirka suuqu inaanu jabin. Dowladaha waaweyni qaybo ka mid ah cunnada ama shirkaadka waaweyni
cunno badan oo biniaadamku uu beero soo baxdaa dib loo gubaa ama dib loo baabi'iyaa. Sababtuna waa maxay? Sicirka suuqu inaanu isbedelin si adiga lagu dhigmiirto, ila hadaa baahanoo lama rabo wax jaban in lagaa iibiyo, wax qaaliya in lagaa iibiyo, oo lacag fiican lagaa helaaba loo baahan yahay. Waxaan ku soo koobaya, ilaahay wuxuu inoo tilmaamay wamaa min daabati fi lardi ilaa cala allahi risquha, arsaaqda ilaahay baa bixiya. Waxaa ilaahay inoo tilmaamay wa fi samaai risqakum wamaa tuucaduun, samadaa risqiina ka yimaadiyo waxa laydin yaboohayba. Dee wax kala daaye cadceeddaa qurah enerjiga dunida yaa loo dhamin oo cadceeddaa in ku saabsan isoo ma ogidin. Cadceeddaasi ayaa geedku caleentiisu photosynthesis enerji ka qaadataa, dabeetana geedku wuxuu cunaabay u bedeshaa. Noolaha dunida ku nool oo dhammi warshadda yare caleenta la yidhaahdaa waxay soo saartaa bay cuntaa. Waxa dunida la shito oo dhammina waa caleentaasi waxay samayso. Enerjiga dunidu muxuu yahay? Imaa isagoo qoriya oo kanaynu inagu weli joogno oo allooxa inaynu shidanno. Hadduu dhulka hoos maro oo certain pressure and temperature uu gaadhana, faxam xajariya buu noqdaa dhuxul dhagaxeed. Hadduu hoos u sii socdo oo meel hoose uu gaadhana, gaas iskaraynu shidanaa ee la isticmaalaa buu noqdaa. Xayawaankii cunay hadduu xagga hoose tago, certain pressure and temperature uu gaadhana, shidaalka la isticmaaluu cunaa. Soo qur-aanka ilaahay kuma odhanin shajaru lakhdar baa naartii noo dhan ka shidataa. Shajaru lakhdarkaasaa bitroolka ah oo gaaska ah oo shidaalka ah oo dhuxusha ah oo wax la shitoo dhan ee dunida kor yaalla, isaguna wuxuu ka samaysmaa cadceeddaasoo qura. Wa fii samaai risqakum wamaa tuucaduun, samadaasoo ka timaadaa waxaynu u baahannay oo dhammeen. Dhulka aynu joognana ilaahay baa ku beeray subxaanahu watacaala. Nebigu wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, dhulka waxaa lagu hantiyaaba inay tahay ixyaa marka lagu sameeyo la nooleeyo. Man axyaa ardan mayta fahiya leh, dhul dhintay ninkii nooleeya isagaa leh. Innagu waynu kala weegaarannaa, ma noolayno. Ninba dee gobolkan Hargeysa la yidhaahda iyo agagaarkiisa, xoolana ma daaqaan, beerana kama baxaan, rag buu wada dayran yahay. In walba qolun baa calaamadsatay, buur ilaa buurba niman baa sheeganaya, xoolana ma daaqaa, waxna lagama beero, waxay ku mulkiyeenna ilaahay baa ugucid garan mayso, waana la kala wada sheegtay. Laakiin shareecadu waxay inoo tilmaamaysaa in lagu mulkiyo dhulka in la beero. Waxaa shareecadu inoo tilmaamaysaa dhulka in la fasaadiya inaanay bannaanayn. Man qadaca sidratan sawaba allahu ra'sahu fi nnaar, xadiidka abi daawuud saxiixa. Qofka geed gobkaasi jara, ilaahay madaxu naarta ugu ridaa baa la tilmaamaya. ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyay wamin annaasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati اdunya wayushhidu allaha calaa ma fi qalbi wahuwa aladu lkhisaam waida tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxartha wannasr, inay mamnuuc taha ilaahay tilmaamaya beerta iyo dhasha bini aadam iyo xoola iyo wuxuu doonaba ha noqdee in la halaaga ifsaadkaasi inaanu bannaanayn. waxa uu nabigu inoo tilmaamayay calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ah laa yagrisu muslimun garsa walaa yazracu zarca, qofka muslimkii wax ma beero zarac iyo dhirtoona ma beero oo insaan ama xayawaan ama ciduun kama cunto ilaa sadaqu u noqda. nusuustaasoo dhammay waxay dhiiri gelinaysaa bini aadamku inuu wax beero. bal nebigu wuxuu tilmaamayay calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah, in qaamat asaaca wa fi yadi axadikum fasiila, qiyaamuhu hadduu dhacayo oo midkiin gacanta uu ku hayo fasiila geetimiraadka in yara la abqaalo ha beero, hadduu ka gaadhsiin karaya baa layidhi. Waa dhiirigelin camalka iyo wax soo saarka laysu dhiirigelinayo, iyadoo la ogyahay geedkan inaan cidiba cunaynin haddii qiyaamuhu ku dhacayo. ishkaaliyadu markaa waxay tahay ayuhal xiba, adiga filosofkan yuhuudiga ee Noam Chomsky la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay weedh caan oo sheegaysa, laa yuujad shay
اسمه بلد فقير ما تشربوا للدنيا دول يراهدو ودول فقير الدنيا كما تشربوا لي. لكن يوجد فقط نظام فاشل في إدارة موارد البلد ويري وحن بعد الدنيا كتشربوا يري سيستم فاشلة نظام أن موارد ودن كولية هي معمولة كريمين نظامك كدولة دقورة ما هو معك مجتمع وقاب كانوا وضرنا الله سيستم با كتشي ربولي دول فقيرة حدا داركتو ودن كو ريسورس كي اما وحي اولها وعيد ما ملنكري ويدي ويدي لهي قاشي سيه مجرتو.